السلام عليكم ايوا سهر ما انت راكم كسو ديالي ان غلوتين فري انجيلا ان مهمه ديدو حوايه ما هنا كنت كبرايا انجيلا سميسانيسي وحياله غلوتين فري ان سميسان كارتو قف كسو غلوتين كديبايو اما تشويسكي سكاركت ان سن غلوتين كاونين ان وحا ان كسمي بركه ديارسن او غلوتين فري او هالكوب iyo half cup oo ah galleyda iyadana cornmeal labadaas aan isku daray laba qaad oo olive oil ah aan ku daray hal qaad oo sokor ah iyo cusbo yar yeastigana waxa ugu daray maadaama arabto marqaato inuu dhaqso ku soo kacayo wax badan aan sugeyn quarter of teaspoon aan ku daray yeastiga maadaama uu burku markii hore uga diyaarsanaa hadda sugi kartid uma baahni diistiga marka hadii kale tana quick ku darso ala iyo xaal inta saa u baahan tahay biraha aad ku sameynaysid birta yacni birba birta ka khafiifsan tahay mararka qaytood way ka dhaqsa badan tahay birta hore markaan ku dubay waqti bay iga qaadatay marka aadan wax rekord garaynayno kale wax 5 daqiiqo soo sugitaanka ma jecli quick cook baan aqaanaa so birti baan iska bedelay 5 daqiiqo ku soo kacday inna fiicana waa ku soo baxday marka saa hore u sheegay muhiimadeedu waxa weeye inaan soo gudbiyo gluten free recipe haddaad ka hesho please like and subscribe share comment more videos inshaallah assalamu alaikum